xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda mucaaradka xubno ka tirsan golaha wakiilada haween iyo marsharaf badan oo kala duwan xuska loo sameeyey allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee somaliland marxuun maxamed ibraahim ciigaal ayaa xubnihii kala duwanaa iyo siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay waxa ay tilmaameen taariikhdii marxuunka iyo arrimihii dhaxalgalka ahaa ee uu ka tegey madaxweyne marxuun maxamed ibraahim ciigaal mar wakaltimna waxaan leeyahay mar walba way dadaashaa in xuska la qabto inteenna kale ee ka soo qayb gashana waa lu mahadnaqayaa waxaan ku soo gebagabaynayaa caaw jiiraan baynu wadaa nahay dalal badan oo agteenna muslimna hambalyada rabadaajeen gaadhsiinaya halkan aynu joognana qof waloo mudan oo na soo sharfay haddaanu hoteel guuleednahay allah idin karaameeyo markii isaga la dhaarinayay kuraasi ma jirin madaxtooyada waa sarajoog baan wada taagtaagnaa sarajoog markii la taagtaagnaa ayaan anigoo xusaya waxaan ku idhi mudanow ciigaalow maantana laguu garay madaxweynenimadii mar labaad hoggaankiiyo ma jaraa inoo qabo dalkan maamulkiisiiyo hay muftaaxa qarannimo ninka siyaasiga ah markuu waqtigiis ku habboonaa yimaado taariikhdu way xustaa raad buu ka tagaa 1960 waqtigii uu ku habboonaa buu yimi dowladnimadeedii siday ku doonan lahayd iyo halkan u mar lahayn buu galay abaalkeediisa uu helay oo taariikhdu ma abaal gudin 1960 dowladnimadii uu dhaliyey midaheedii isaguna muu intifaacsan inaan mayna tacsana xabsi buu ka mutaystay uu ku mutaystay tan 93 ilaahay uu ku guuleeyey waqtigeedii baanu sadaca lagu sheegay waqtigii ku habboonaa ayuu yimi midaheediina way inagaa maanta kuranayna la socodsiinayaa maanta bariga sanaag meel ay ku sugan tahay maantadaa ma joogno laakiin wuxuu ahaa somaliland bay ahayd 100% waagii uu joogay maxamed xaaji baana qolo yaa mashruucu keentay mar waraaqi waanu haynaa waxay soo qoreen waxaanu doonaynaa inaanu hadhaaga ku aasno badda somaliland 4,000,000 baa aanu soo qadimaynaa 2,600,000 marka daba waanu bixinaynaa mashruuc dhan noocaankaas uu ahaa warqad 3 sadar inuu ku jawaabo allahu naxariistay qofkii garwadeenka ka ahaa oo qof reer somaalilana wuxuu ku yidhi warqaddaadii qarmuunka ahayd waxaanay siday ahayd kaagaga jawaabay magacaaga hebel soo gelaya oday awowgiiyo ninkaa lacagta maraykanna iyo yurub taallaayo tabi iguma riixi karaan dalkayga aan jeclayna waxa u quulo waa taariikh sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu xuskiisii halkan isugu nimaadno wax badan oran maayo waxaynu unqiraynaa inuu yahay ninkii maanta aabbaha u ah dowladda aynu ku hurudno dad badani ma jeeranayaan qaarna soo hoggaamiyeen cid badan oo dambidna ay ma jeeranayso inay hoggaamiso kaltun waxaan ka ballan qaadayaa haddii aad jeshib gaadhsiiso xuskaa xuskiisa booramaa lagu qabanayaa anaa martiqaadka bixinayaa waxaanan soo jeedinayaa waxaan soo jeedinayaa maadaama xusaskani ay inaga wiiqmeen gabadhaasoo kale haatana aan lagu daynin cabdiqaadir jirdana uu nool yahay ilaa cimrigiisa ha dheereeye in guddi aynu samayno inu iskaga nimaadno oo u abuuran xuska ciigaal iyo waxyaalaadkii kale ku tacalluqa halyeegii ugu weynaa ama ku taariikhda weynaa somaliland madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda somaliland madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciigaal midina waa naxdin oo runtii dhowr jeer horena waa la xusay waxay munaasabaddu inay naga weydowda may ahayn laakiin waxay ahayd in si qarannimo ah aynu xuska u samayno oo aynan ku eegin maama kaltun keliya insha allahu waxaan rajaynayaa inaynu sidaa si kamilka badan inaynu xusno waanu inaga mudan yihiin dhammaanteen shacbiga reer somaliland oo ah madaxweyne tiirarka u taagay qarankan maanta aynu ku dhaalanayno waxaan runtii hambalyaynayaa geesinimadu dadkoo dhan ku wada jirtee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga wicid
oo ballan qaaday in xafladda lagu qabto awal maboorame isaguna abadi xisbigiisa oo kharashka sanad soo socota waxay ilaatay malaa intaas xukuumadda soomaaliya mid garan weyday waxay ahayd in xuskaas qarannimaa inagoo gacmo wada jira u qabanno waxaan annaguna ballan qaadaynaa ama xisbi ahaan ama anigu shaksi ahaanba inaan xafladda ku xigta ku qabanno magaalada laascaanood wax iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka now iyo marwadii marxuun maxamed ibraahim ciigaal kalsuun xaaji daahir iyadoo u mahad celisay dhammaan dadweynihii kala duwanaa ay ka soo qayb galay xafladda balse xustay in ay ku marti qaadeen xafladda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ku hadlayaa madaxweynaha soomaaliland oo nagu ducaynayno afka haweenka soomaaliland dhammaantood marxuunka ilaahay macadjirna ka waraabiyo kalsuun ilaahay xasanaadka miisaanka u saaro odaygeedisay u xusayso dhammaanteen waanu salaamayaa aadaaaaatimin umahadnaqo dhammaanteen waxaan u mahadnaqayaa odaynaqmadiyada wasiirada iyo cid walo oo inagala soo qayb gashay horta xuskan mar walba waxaana soo xoojiyo inuu yimaadaa xisbiyada mucaaradka xisbiyada mucaaradkii markay madaxweyne soo baxay jaambarka fuulan way yimaadaan nooga yimaadaan taasiorta waa mid waxaan halkan aad iyo aad uga xusayaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo inoogu yimi xuska cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo xuska inoogu yimi waxaan xusayaa faysal cabdiwaraabe faysalinku inaga maqan yahay inku waxay naga joogaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ayaa caawa inaga jooga markii madaxweynaha imika muuse beena saddexdaana marka runtii xusaska lagamay maqnaan jirin saddexdabaa inku aragtay inuu inoo imi jireen caawa madaxweynihii uu inaga maqan yahay inkastoo lagu soo casfalay inuu yimaado haddana sidaasa u dhacday faysal waxay ahayd bisha kowdeedii inuu yimaado marka laba jeer dibu dhacay uu soo codo darto wagala hadlay cabdiraxmaanna uu inala fadhiyaa horta dhammaantiin cid xafladdan ayaa waxaa si weyn uga muuqanin wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xukuumadda marka laga reebo wasiirka khayraadka biyaha somaliland saleebaan yuusuf cali koore halka xisbiyada mucaaradku ah iyagu dhinacooda soo camireen